dadku naqa marar badan ayay waxay yiraahdaan naq baa noo da'ay roob baa noo da'ay maanta akhyaaray waxaan idinka sheekeynayaa qiso yar oo naqa iyo roobka iyo barwaaqooyinka saameyn la leh dhammaan dadka adduunka jooga markii roob da'o waxay yiraahdaan roob baa da'ay maasha Allah roob la'aan baa nagu dhacday waa wareernay laakiin inta badan dadku ma qeexaan nimcada uu leeyahay roobku ama faa'iidooyinka uu leeyahay faa'iidooyinka roobku leeyahay waxa weeye geedkii qalalay geed bedelkiisa ah ayuu soo saaraa sidoo kale geedihii caleentii hore ku taalay ayuu ka ridaa geedahana caleen cusub ayuu ka soo saaraa sidoo kale xayawaanka oo manaha ah ayuu wuxuu siiyaa biyo oo halka ka waraaba sidoo kale roobku marka uu doo faa'iidooyinka uu leeyahay waxa weeye noolihii daaqi jiray oo dhan ayaa geedaha cuna kadibna noolaha geedaha cuni jiray ayaa ilaa noolihii ay cunayeen baa u batay oo u dhargay oo u nafisay baa ayaguna ku sii nafisa sidoo kale dadka iyo xayawaanka qaar ka mid oo beerata la yiraahdo ayaa ayaguna wixii ay cuni lahaayeen beerta waxyaalaha qaar koodna si naturality oo soo baxayna quuta marka halkaas faa'iidada ku jirta waxa weeye roobku waa biyaha roobkana waxa caba dhulkana wixii ka uu cabay geedaha ku dul yaala iyo xayawaanka dul soconaya ayaa caba xayawaanka markii ay cabaan geeduhu intay cabeen xayawaanka kale nool ayaa geedaha sii cuna geeduhu markay xayawaanku cuno geeduhu way meeshii laga cunaba dib ayay fuf u bixisaa noolihii cunay geedahana biyahana ka cabay dhulkana wuxuu sameeyaa qooqaasna waxa ka dhasha noolo cusub iyo taran cusub taranta cusub iyo noolaha cusub marka ay dhashaanna waxa halka ka dhalata dheef weyn oo aan la filanayn maadaama marka ay xaaja sidaa tahay maxaan halka ka fahamnay waxaan ka fahamnay roobku inuu leeyahay faa'iidooyin badan oo ah roobka wax walba adduunka joogaana waxa halka ka cad inay is cunaan roobka waxa cuna dhulka cuna oo biyo ahaan u caba biyaha dhulkana geedaha ka caba iyo dadka iyo noolaha kale sidaas geeduhu biyaha cabeen iyo noolaha kale ayaga waa la cunaa sidaas marka maxaa ku jirta adduunka oo dhan wuxuu ku dhisan yahay is cun isboob